xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ka qayb galaysaa shirweyne lagu qabanayo waddanka Greega gaar ahaan caasimadda dalkaasi Greega ee la yiraahdo Athens. Shirkani ayaa haddaba waxa la yiraahdaa caawimaadda difaaca waana markii ugu horeysay taariikhda shirkaasi lagu qabto dalkaasi Greega. waxaana ka soo qayb galaya mas'uuliyiin iyo shirkado iyo hay'ado kala duwan oo arrimaha difaaca ah. Shirkani ayaa waxa lagu magacaabaa Athens Defense Summit. haddaba shirkani waxaa ka qayb galaya wasiirka gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirkaasi ku metelaya xukuumadda Soomaaliland sida ay baahisay warbaahinno kala duwan. magaalada Athens waxaa 20 ilaa 22 bisha Maarch aynu ku guda jirnay 2026 lagu qaban doonaa Athens Defense Summit oo ah shirkii ugu horeeyay caalami ah oo lagu gorfeynayo mustaqbalka dagaalka, horumarinta iskaashiga difaaca iyo xoojinta iskaashiga caalamiga. Shirkan oo ay soo abaabuleen wasaaradda difaaca ee Greega iyo ganacsiyaal waaweyn oo warshadaha difaaca ayaa lagu talagalay in lagu soo ururiyo madaxda siyaasadda, saraakiisha militariga iyo khubaro caalami ah si ay uga wada hadlaan sidii tiknoolajiyadda casriga sida sirdoonka macmalka, nidaamyada iska u shaqeeya iyo awoodaha hawada u bedelayaan qaabka dagaalka ee mustaqbalka. waxaa sidoo kale dood lagu gali doonaa sidii dalalka dimuqraadiga ah ay u ilaalin lahaayeen madaxbannaanidooda, u xoojin lahaayeen awoodda difaaca, isla markaana u cusboonaysiin lahaayeen isbahaysigooda iyagoo ay jirto xaalad siyaasadeed iyo amni oo si degdeg ah isku beddelaya. dadka la xaqiijiyay ay ka qayb galaya waxaa ka mid ah saraakiil sare oo ka socda NATO, siyaasiyiin iyo madax hore iyo madax ka socota wasaaradaha difaaca ee caalamka. shirkani waxa kale uu dabooli doonaa arrimaha amniga Afrika iyo Bariga Dhexe iyadoo martiqaad loo fudin doono xubno ka socda dalalkaasi si loo xoojiyo wada shaqaynta. shirweynaha Athens Defense Summit waxa loo arkaa inuu noqon doono madal muhiim ah oo lagu horumarinayo wada hadallada caalamiga oo ku saabsan mustaqbalka difaaca iyo iskaashiga u dhaxeeya dalalka. shirka difaaca adduunyada baa Soomaaliland laga casumay ee Greega ka dhacaya sida cadaynta halka ka muuqata. waxaa ka qayb galaya wasiirka gaashaandhigga. Soomaaliland waxay noqotay quwad muhiim ah oo adduunyada ku tashanayso oo meel muhiim oo istiraatiiji ah ku taala. midda kale Soomaaliland adduunyada shirarka waxay la tagtaa wax isdhaafsi laakiin dawarsi iyo koonba lama tagto. taasaa muhiim ku dhigtay in shir kasta looga yeedho Soomaaliland. aad baan idin salaamaya soo dhawaada. dagaalka ka socda Iiraan iyo Bariga Dhexe ayaan doonayaa saameynta uu ku yeelan karo geeska Afrika iyo geeyiga Soomaalidu degto inaan isdul taagno. intaa waxay raaca shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliland iyo caqabadaha dhaliyay ayaan doonayaa iyadana inaan isdul taago barnaamijkan share gareeya. dagaalkan ka bilaabmay waddanka leho Iiraan ee ku fiday Bariga Dhexe ee hadda isu bedelay dagaal goboleedka waxaa laga yaabaa hadduu sii socdo 2 wiig ama 3 wiig inuu noqdo dagaal caalami ah oo ka gudba xuduudaha Bariga Dhexe. sida aynu iminkaba dareemayno saansaankiisa dagaalku saadaashii iyo qiyaasihii la filayay markii hore aad buu uga duwan yahay ama uu ka baxay xuduudihii qiyaasaha la sitay. Mareykanka iyo Israa'iil iyo khubradii dagaalkan baleengaraysay laftigooda waxaanay ku xisaabtamayn baa hadda meesha ka soo baxay. waxaa la saadaalinayaa dagaalkani haddii uu sii socdo muddo bila in ay wax waliba isbedeli doonaan, noloshu isbedeli doonto, isu socodku isbedeli doono, maciishadu isbedeli doonto, shidaalkii aad ogtiin iminkaba inuu hawada sii gelayo. waxyaabo badan buu saameyn doonaa oo nolosha bini'aadanka ku saabsan. waad ogtiin shirkadihii ugu waaweynaa ee shidaalka soo saari jiray dhammaan hakad baa ku yimi, waa la joojiyey dagaalkaas daraadii. haddaba dagaalkaasi sida uu caalamka u saameynayo waa dhowr qaybood. innaga muxuu inoo saameynaya? innaga dhaqaale ahaan buu inoo saameynaya. xaqiiqatan maciishadu cirka isku shareerta, shidaalka oo cirka isku shareera, si togan iyo si tabanba innaga khaasatan wuu inoo saameynaya geeyiga Soomaalida gaar ahaan Soomaaliland. sababaha uu inoo saameynayo innaga maxaa inooga meel yaala? waxba inooga meel yaalin. waayo kayd raashin ma lihin, kayd shidaalna ma lihin, warshado wax soo saar ma lihin, beero wax soo saarna ma lihin. bulshooyinka caalamkuna intaasi ku badbaadaan marka xaaladahan oo kale soo wajahaan. dagaalkani bil ilaa bil iyo bar hadduu uu sii socdo waxaad arki doontaa suuqyada Hargeysa iyo Soomaaliland magaalooyinkooda ugu waaweyn oo ay maciishadu 3 jibaarantay. wax qorshe iyo balayn inooga degsan ka dawlad ahaan iyo ka shacab ahaan ma jirto. taasi waxa weeye caqabada ugu weyn ee aynu kala kulmi karno haddii dagaalkan sii socdo. waa arrin u baahan iminka dhacday in wax la iska weydiiyo mustaqbalka dambe. xaaladda kale ee arrintan qayb ka noqonaysa dalkeenuna uu aafoobay waxaa ka mid ah dhanka
shaqo abuurka. Somaliland bataatanba dadkeedu wax shaqo abuura ma haystaan. Businessyada yaryar ee ay dadka gaarka ay leeyihiin marka laga yimaado shaqaalaha dawladda oo wax aad u yar oo boqolkiiba wax yar ka noqonaya, marka laga yimaado bulshada reer Somaliland waa bilcamalkaasi laba asbaabood buu leeyahay. mid waa wax dabiici ah oo deegaamadan aynu ku noolahay geeskan Afrika iyo qaaradeenan aynu kala simanahay. qodobka labaadna waxa weeye mid ku yimi asbaabo ama dayac ka yimi bulshadeena iyo dawladeena. waxaa ku sugan Somaliland ajnabi aad u badan oo boqolaal intay dhaafeen kumayaal gaadhay. ajnabigaasi waxay hayaan shaqooyinkii dadka muwaadiniinta ay qaban lahaayeen. dhowr jeer horena waan ka hadlay. waxaa ka mid ah shaqooyinkaas oo suuqa ka baxay oo qof Soomaali maanta aanu haweysanayno Somaliland jooga. shaqooyinka leeyahay waardiyaha, ilaalinta xafiisyada iyo guryaha iyo goobaha shaqada dhammaan ajnabi baa haysta. waxa soo raaca shaqaalanimada hablaha khaasatan guryaha ka shaqeeya bataatan ba hablaheena waa ka baxaan shaqada. waxaana shaqooyinka la wareegay dad ajnabi ah. shaqada saddexaad ee soo raacda waxa weeye shaqooyinka leeyahay baalashka oo ay dhalinyaradeena inta iskuulada ka saaqiday ama reeraha danyarta u soo shaqadka ay ka shaqeyn jireen waagii hore bataatan suuqa way ka baxeen. waxaana la wareegay dad ajnabi ah. inta waxa soo raacda maydhista iyo nadiifinta gaadiidka oo dhammaanba laga sifeeyay dhalinyaradii reer Somaliland. meheradaha laga shaqeeyo ee suuqa ku yaala nooc kasta ha noqoto, meherad cunto, meherad cabitaan, meherad ganacsi, dhammaan waxa ka shaqeeya waa dad ajnabi. waxaad la yaabaysaa oo fajcisada kale aad arkaysa ka mid ah suuqyada Hargeysa haddaad marto waxaad arkaysaa qof ajnabi ah oo caraba tusaale ahaan oo meherad furtay. waxa u shaqeynaya qof kale oo ajnabi ah oo Ethiopian oo bila sharci wadanka ku jooga. lama oran karayo ama xukuumadda wadanka joogta ma awoodo qofkan ajnabiga ah ee meherada furtay inay tiraahdo qofka ku shaqeynaya inuu muwaadin noqdo. awooda ma balehba. waa shaqooyinka ka dayacan xukuumadda. qofku hadduu meherad furanayo ajnabiga ah marka uu shuruucda kale oo dhan soo dhameystirto, meherada uu furtay haday 4 mitir oo isku weera tahay ugu yara 2 shaqaale baa laga rabaa oo ay dawladdu ku sanduleynaysaa. Somaliland sharcigaas kama jiro. waxyaabaha la yaab kale ka arkaysa waxa kamid ah dadka ajnabiga ah ayaa la jecel yahay inay shaqaale noqdaan. qofka shaqaalaha dirsanaya ee muwaadinka ah ganacsada ah kuma jira damiir oranaya war dadkaagi baa dayacane dadkaagan dayacan shaqaalaysi. wuxuu ku oranayaa marka su'aasha weydiiso kuwani way shaqaysanayaan kuwani shaqaysan maayaan. haddii qofkii muwaadinka ah ganacsada Ilaahay wax siiyay meheradaha haystay uu saa u fikirayo oo arxan darradaasi ay qalbigiisa ku jirto, miyaa la waayay xukuumad la xisaabtanta oo tiraahda annagu xukuumadii dadka mas'uulka ka ahayn baan nahay, meheradii qof ajnabi lagu arko waa la xiraya. waxyaabaha inoo badqabay waagii hore waxa kamid ahaa dhismayaasha dadyowga sameyn jiray waxay ahaayeen dad Somaliland. waxaa la wareegay Kenyan, Pakistan, Bangladesh, Hindi ayaa qandaraasaysa. shaqaalaha ay qaadanayaan 99% ama 100% waa ajnabi. kuwa wastaadiinta ah waxa weeye Suuriyan iyo Yamaniyiin. ay kuuli iyo shaqo hoose dhammaanteedna waa Ethiopian. waxaan idin leeyahay reer Somaliland amal la'aanta jirta iyo dhibaatooyinka wadanka ka jira ee dhalinyaradu ay afraadka saacma gafa isu dhiibayaan. labada sababood ee ugu waaweyn waxa weeye in dalkani marka hore shaqo abuur la'aan ka jirto oo bulshadan aan la jahayn. haday warshada tahay, haday beer farasho tahay aan la dhiirigelinba, haday kalluumaysi tahay intii yareeday fursad hayday suuqa ka heli lahaayeen ay ganacsatadii dirsatay dadyow ajnabi ay waayeen xukuumad u diirnaxda oo arinta wax ka qabata oo dadkan sharci darrada ah ee wadanka jooga ee ku soo guuray ee carab iyo cajabale ay wax ka qaban weyday. horta dhibaatooyinka wadanka ka jira sumadahaasi leeyihiin.